waxaan rabaa halkan inaan ka eedeeyo dawladda Soomaaliland xukuumadda hadda ka jirta waxyaalaha ay ku dhaqmayso aanan loo bogin oo si xaq darro ah dadka loogu galaayo 19 bishan Abriil ayay ahayd markii xilka qaadis lagu sameeyay Dr. Yuusuf Ismaaciil Cali oo ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland dekreeto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xilka looga qaaday sidaad arkaysaan qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalkan Australia ayaa ka soo horjeestay xilka qaadistaasi waxaana ay ku tilmaameen inay ahayd cadaalad darro halkan caawa waxaan iskugu nimid annaga oo ku cambaaraynayna oo mowqifkeena ku muujinayna ee aadna uga soo horjeedna madaxweyne Siilaanyo xilka qaadista uu ku sameeyay Yuusuf Ismaaciil uu ku sameeyay taasoo ahayd sharci darro isaga oo dekreeto u isticmaalay taasoo looga baahnaa in ay labada goloba ay isla ogolaadaan ka bacdi dabadeetana xilka qaadistu ay saas ay ku timaado haddii ay la isla ogolaado oo magarasa labada goloba ay isku raacaan taas iyadoo ayna dhicin baa waxa weeye xeerkii uu ka tallaabsaday sharci darrada ahaa waxay keentay in ay bulshadan maanta annagu aanu beesha aanu ka soo jeednay beesha Ayuub in ay nagu keento cadho badan annaga oo diidan dulmiga meesha ka socda waxaan nahay dadka ku nool wadanka Australia gaar ahaan magaalada Melbourne ajantahayga caawaan isugu nimid waxa weeyaan gudoomiyaha maxkamadda ee xilka laga qaaday in xilkiisa si sharaf leh loogu soo celiyo laana laba qof oo hooyo wada dhalay ayaa qof xisbi gali kara qof xisbi galayna qof kale lagu cambaareeyo taas waxaan u aragnaa in tahay qalad assalaamu calaykum waxaan halkan ka cambaaraynaynaa dawladda Siilaanyo sababtoo ah xilka qaadistii laga qaaday Yuusuf Ismaaciil gudoomiyaha maxkamadda sare marka anagoo Ayuubka waxaanu maanta isugu nimid inaanu ka wada hadalno arintaas oo aad uga xumaanay caawa halkan waxaan iskugu nimid cambaaraynayna dawladda xilka qaadida Yuusuf Ismaaciil waxa aad looga xumaada inay tahay waayaan because waa xaq darro waa sharci darro lagu dhaqaaqay qofkii dhamaayo xilka hayay oo haddana asagii lagu la tiigsaday sharci darro halkan waxaan ka cambaaraynaya anagoo ah jaaliyadda Soomaaliland ee Australia Melbourne waxaan cambaaraynayaa madaxweyne Siilaanyo oo xilka qaadis ku sameeyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland taas in liiga baan leeyahay madaxweynaha waanu xilkiisa si degdeg ah ugu soo wareejiyo adoo la yiraahdo waxa kale oo jirtay oo maalmahan is xasuusinaynaa sidan oo kale xaflad loogu qabtay dalka UK oo ma garanaysaa iyadana ay ku biirtay beesho qaybteeda degan UK ay ku biirtay xisbiga wadani taasina ay keentay in TV-ga qaranka taariikhdu markay ahayd 17 bishii afraad ilaa 18 bishii afraad 2015 taas oo laga dhigayay iyada oo beesha loo soo marayo oo la ma garanaysaa ujeedaduna ay ahayd in xisbiga ma garanaysaa wadani lagu cambaareeyo si kastaba ahaatee xilka qaadistiisii ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli bilihii ugu dambeysay madaxweyne Siilaanyo isku shaandhayn kala duwan uu ku sameeyay golihiisa wasiirada Ibrahim Cumar Baafe wararka Universal magaalada Melbourne dalka Australia